كوبيو طبان قفو كتر سن دولاد فدرال كاه سوماليا ايا قيبكا اها مشروع سومالي لان نبدقلية دي دي حسلوني دي دلوغة سوهر جيدو عبد الرزا خليف احمد ايا كان ببحي ودنكا وحنا او سفر كي سكوة جهنا دلك تركيغا مركي حيصد مقالد الله اسعانو دي سور دواتي قدوميها حزبك وداني حرسي علي حاج حسن ايا كل مكولاقا تي مقالد قاهرة اي حرونتا ودنكا مصر قيبكا ميدا قرادة ده dhammaan qodobadaasi waxa ay qayb ka noqon doonaan raad raac oo aynu ku daba joogno cid kasta oo ka soo horjeeda wada jirka ah iyo nabadgelyada jamhuuriyadda Soomaaliland dawladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu galwadeen ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ku jira 12 qof oo wala tumayaalka ah sidii Soomaaliland nabadgelyadeeda iyo xasiloonideedu aanay u sii waarteen kuwaasi oo ay iskaashanayaan siyaasiyinta hadabadiisa ka maamulaya shakhsiyada tan ayaa isugu jira xildhibaano siyaasiyiin taliyeyaal ciidan iyo sidoo oo kale madax dhaqameed waxana ay leeyihiin dhaqaale gaar ah oo ay ku hawlgeliyaan talaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo oo kale warbaahinta ay adeegsanayaan Cabdirisaaq Khaliif Ahmed ayaa waddanka Turkiga waxa uu kulan kula qaatay siyaasiyiinta daaha dabadiisa ka maamulaya xasiloonida iyo nabadgelyada jamhuuriyadda Soomaaliland inaanay noqon mid nagaata halkaasina waxa lagu kala qaatay qodobbo lagu heshiiyay iyo sida oo kale dhaqaalihii lagu hawlgeli lahaa iyada oo ay isla markaasi bilaabantay xiisada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kulankaasina waxa qayb ka ahaa in mansab siyaasiya loo ballan qaaday Mr. Khaliif kaasi oo aan Soomaaliland ahayn isaguna uu ku hawlgeliyo mid ka mid ah madax dhaqameedka Sool oo xiisada magaalada Laascaanoodna qayb ka ahaa ayaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo magaalada Qaahira kula qaatay kulan inkasta oo aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo ogaan qodobadii ay ka wada hadleen hase yeeshee ila wareediyada ayaa waxa ay sheegayaan inuu ku xiriirsanaa qorshahan salka isku hayay Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo qaybta ka yahay iyo xildhibaano dhowr ah oo ka tirsan golaha wakiilada ee Soomaaliland magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya oo saldhig u ah xulufada tan Soomaaliland isubba haysatay ayaa waqtigan xaadirka ah waxa ka socda shirar kala duwan iyo hawlo looga soo horjeeda Soomaaliland kuwaasi oo lagu sii dardar gelinayo qorshihii kali ahaa ee suurta galay kaasi oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maadaama uu salaankii ilaa iyo hadda aanu go'in isku xulayay xulufada tan iyo siyaasiyiinta Soomaaliland ilaa iyo hadda lagama quusla in qorshihii kale ee loogu talagalay magaalooyinka Soomaaliland qaar ka mid ah uu suurto galo waxana ay ku hawlan yihiin sidii ay talaabooyin kale u qaadi lahaayeen oo dheeraad ah kuwaasi oo najaxa ayna ka gaaraan hadafkii ay lahaayeen kaasi oo ah in xasiloonida iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland la soo gebigebeeyo waxana aynu ku soo qaadan doonaa qaybaheena kale ee raad raac kuwaasi oo aynu ku soo bandhigi doono xogo kale oo ka qarsoon ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed